السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي يدوان إذن سلامي الصبح نما وناكسن ميل والبو درينو داك كشتو حادن لي هاي وحان إذن رجين إلا كبر إذن عافمات يبث قاب إلا سبحانه وتعالى ماركتي نشات كيسي عافمات كيسو إنسي الحمد لله أنا وان إذن في عنا هاي لهاي نواغ السيسر يقو بريسي الحمد لله نساك وحان نوض هدو إلا يد مقصير وماركتك هاد ليسا سحر إن رنهانتي إيمان لانتي إيه دباعتة إيلاد هاي نماركتي نتوسين إيسا سحر كنا سليسة بنام بوح واناكسان ماهان ووح ماركتي دين سلام كماركت أنكو بنانين وواناكسانين إن مركا إيمان لانتو ديبك إيلاد هاي إيو حيابه ماركتي لغرد حلو إن قصدان وحي أودع إيسا وحاجرتي قبر إن وحاجرتي قبر أو ننقبي أو حاسة أو إلمي يرير له سدح عنوك له ninkii ayaa wuxuu la goosaday na kale dabadeed sheedaanku wuxuu qorxiyay markay masayrtay inay sixirato ninka oo ninkan soo jeedsato oo naagtan ka soo jeedsato ninka wax walba horta kun sano ay ka weyn yihiin laakiin ilaah subxaanahu wa tacaala waxaa laga magan galaa wax xun inaad ku dhaqanto mar walba qofku markuu ka digtooyo inuu shay xun ku dhaqmo ilaahay inuu ka magan galno dhibaato qof u geysto wax walba ay u saqirmaayaan laakiin haddii iimaanku ka tago waa dhibaato gabadhan waxay sameysay way masayrtay yacni sheedaanba wax u qurxiyey ayada dhan iimaankiiba ka tegay waxaan aad u jeedaan in lala masayrarto waa iimaan la-aan ilaahay subxaanahu watacaala iimaanka ha noo sugo waa qofku oo is yidhaahda ninkii waa lagaa qaatay waxyaa wax dhan ay u muuqan waayaan nin sixiroola ayay u taqtay way u sheegtay waxay tirini sheeqow sheeq maaha waa sheedaan waxay ku tiri sheeqow ninkiibaa naaga guursaday oo maaragtay waxaan iga soo jeediso oo maaragtay aad waxay ii sameyso oo in uu ijeclaado aniga ay jeclaysiiso ayaan rabaa ayay tiri diin islaamku waxay noo banaysay qofka si walba isu qurxin kara ma uu qof kusoo jiidan karo oo aan sicri dhibaato ahayn inaan samayn karno way noo banaysay laakiin inaad qofka dhibaato iyo sixir u geysato waa wax diin islaamka banaanka ka ah waxba u soo sameeyey wuxuu yidhi waxaan sii oo shaax ugu dar oo sidaan yeel uu ku jeclaanayaa iyadoo faraxsan oo aan ku kalsoonayn ilaahay diinta macaanu siiyey laakiin sixiroolihii wuxuu soo siiyey aamintay ayay ninkii wixii ugu dartay oo siiday balse maxay heshay meesha isleheed ninku ha ku jeclaado oo wuu ku jeclaan doonaa oo maaragtay heblaayo iyo heblaayo ayuu ku waalan doonaa oo indha adig yar ayuu yeelo weyn doonaa isleheed waxaa dhacday ninkii inuu xanuunsado intuusan xanuunsanna waxaa ku dhacday ninkii inuu raganimadii dhammeed uu gabo oo sariirtiiba naagtan yacni uu ku xasuusan waayo uu iska jiifo oo nin xanuunsan oo kala noqday aakharkiina uu sii xanuunsaday oo wixii ay siisay ay caloosh ka fadhiisteen caloosha ee dibirtay ee soo weynaatay caloosha ee barartay uu ninka dhuldhacu aad u xanuunsado wax lagu sameeya la aqoon waayey dhakhtarkaanba geeyey wax kasta oo laga baaro ilaa qof shaqaysanayay oo maasha allah qanacsanayay oo reerkiisa iyo reerkiisa kale u dhexeeyey oo nin wanaagsan aha ayuu ahaa markuu ninkii soo dhac waa lala yaabay yacni hebel waa xanuunsaday dhibaata wax ku dhaca lama yaqaano iyaduna murug baa gooni u hayso waxay ogtahay dhibaatada u geysta inay ninkan haydo si ay u sheegto ama si ay u cadeedana ma garanayso dhakhtar walba oo la geeyey waxba markii laga waayey ninkii caloosha soo bararta saa usoo fuurtay aadna u xanuunsanaayo ayaa waxaa dhacday qur-aan la saaro oo weliba maaragtay meel qur-aan saar ah la geeyo oo qur-aan lagu saaro oo qur-aan lagu saaro oo qur-aan lagu saaro ninkiina aad uu u sakaraadsan yahay oo dadki isugu imaadeen dadka iyada ka dhalata iyo dadka iska dhashtaba isugu imaado ninkii aada maarato siriyaas u noqdo aakharka waxaa dhacday sida qur-aankii loo saaray in laga dul hadlo jinni iyo wax ka dul hadlaan iyo kulinaaga iyo insi wax ka dhex hadlaan la yidhaahdo ninkan waxaa sixirtay naagtiisa sixirka iyo caloosha fadhiistay wixii isleed soo jeedso oo ninka naagta kale ka soo jeedso ayay islahayd dabadeed sixirka ay caloosha fadhiistay saasaa dhacday wixii oo dhan la fashilo gabadhan marka gabar waxay ahayd markii horeba ninka uu qabay saddex cunug u dhashay ilmo farbad may u dhalin laakiin gabar intii mudaaris la joogay oo la yaqaano oo wanaag lagu ogyahay ayay ahayd wax xumaana xaggeeda looma soo rogin
markii waxaan ka dhex hadleen waa la yaabay, waxaa la waxaa maruna ma beena ilaa sheedaanku been ayuu usho dadku isku diraay. Waxaa la talo waxaa maruna ma beena. Gabadhii marka wixii la sheegay oo sheekii soo baxday iyaduna ay fajacsantahay murug iyo dhibaato haysato, yacni ee isleedaha talo waxaa ninkan ku sameysa maa haysto mise wax kale haysto, ayna ogta in wixii ay ku sameed ay haystaan. Ayay hooyadiis waxay ku tiri niyow naagtaada saan kuu sameysay, naagtaada ku sixirtay, aqri adduun ayaa u dhexeysa ayaa layidhi wiilkaygiiyo naagtan iska fur. Naagta wuxuu ana waan jeclahay inay sixirtiya oo yaa maxaa lagu cadeynayaa wixii markii hadda ninkii uu xanuunsan yahay uu rafaadsan yahay uu sakaraad iyo caloosha ay iska sii weynaanayso, wixii ayna ka degaynin qur-aan saarkii la saarayo bisha dhan maaragtay in xanuun usiyad wax kale ina usii yaadin ayuu warkii iska rumaystay. Wixii iska qaatay wuxuu yiri naagtii u yeeray wuxuu dhahay wadiga furan tahay. Wixii tiri waa lay furay, dadkii dhan way la dagaaleen, waa layla culloobay, waan ku khasaaro, waan ku fashil marun ahaan tallaabadii aan qaaday. Ninkii waan jeclaa laakiin waxaan rabay inuu isii jeclaado uu ii soo noqdayaan doonayay, ma doonin inuu iga tag ama ifuro ama ay dhibaato ku dhacdo. Mana u sheegi karo oo wuxuu tiri ma dhihi karo anigaa ku sixray wuu ifuray tiri. Naagtii aan maaragtay kasoo jeedsanayay oon ka sixranayay ayaa wuxuu tiri ninkii oo dhanba qaadatay oo gurigeeda la geeyey oo iyada ayuu u haray. Anigana wuxuu yiri waad dhibaatadii geysatay, aniga 4 baa lay baneeyey, waxaa ku eegad inaad tiraahdo dadnaa kala guusto iska kayfur, inaad dhibii geysato ma ahayn, waa ku kaasaa, waad iga furan tahay. Wuxuu tiri anigii wuxuu tiri niyad jab igu dhacay, iska ooynaaya wax aan samey aan garanayn ayaa waxaan tiri ninkan walba iska dabatag ka dabatag oo caf iska dalbo. Wuxuu igu dhahay inaan wejiga arko ma doonaayo, inaan wejigaaga arko heblaaye ma doonaayo, xataa inaan ilmahaaga arko ma doonaayo, dhibaato ayaa ii geysatay, xanuunkii ahaay miyaadan ujeedin, adaa u sabab ii geystay, kuma cafinaayo aqri adduun kuma cafinaayo. Marka saasaan wuxuu tiri ninkii ku waayey cafisna aan ku waayo run ahaantii oon qoomamo ii shalaayto ugu noolay adduunka dushiisa. Marka waxaan leeyahay gabar walba ilaah subxaana wa tacaala qalbiga maaragtay qofka bil-aadanka hadduusa u sugin oo iimaanka usa u sugin wax iimaanka usugaay lama arko, ma fahantiin. Hadda kore qiso kale waxaan ogahay naag dabada joogta ayaa maaragtay ninkeedii waxay ku aragtay isagoo naaga shukaansanayo oo waxa waaye dabadaha maqlaysaana iyo horumarka la sheego ood maqlaysaa run ahaantii. Waxaa maqlay meel walba meel ay kasii hormarsanta oo ka dhaqaale fiicanta oo maaragtay ay gaajada ku yar tahay, meel walba oo san usii hormarsan iimaan la-aanta ayaa kusii badan. Oo qofku markuu maaragtay faqri ka baxo oo maaragtay qofku uu wax helo adduunka uu kasii jeclaanayaa iimaankuna uu kasii tagayaa. Naagtii markay aragtay ninkii inuu socsocdo oo naagala socsocdo ayay waxay tiri Afrika soo wacday naag waddankii joogta ayay warkii u sheegtay saaxiibo ahaayeen. Naagtu waxay ku tiri $1,500 soo dir amaba adiga imaaw, nin shiiqo aad u wanaagsan ayaan garanayaa oo nimanka naagaha u fadhiisiya oo maaragtay usan naag dambe ka aadaynin, marka waa kaasaa. Naagta cadma ba soo dhiibin ayadiyaaba imaatay Afrika, imaatay Soomaaliya tagtay meel maaragtay afgooy meelahaas ayay tagtay nin jooga loo tagay. Ninkiiba wixii loo akhriyey wuxuu tiri ii fadhiisi, waxaan doonayaa inuu ninkaasi aniga uun heblaayo magaciiga sheegsheego una naag kale iyo afaara kale uusan hamin ayaan doonayaa. Waxabuu ku akhriyey ninkan waa bili-aadan, waa bili-aadan iyo maaragtay ilaahay ka furtay wax aan wanaagsanayn sameynaya. Waxabuu u qasqaso wixii u sameeyo siday iyo waxaan yeelo saan yeel ayuu yiri. Wixii markii ninkii lagu sameeyey ninkii wuu fadhiistay, si toos ayuu u fadhiistay. In naagtan loo fadhiisiyo loo celiyo naag kale laga soo jeedshaal rabay uusan naag kale aadin, balse guriga ayuu dhex fadhiistay. Jiis ma noqonin oo baralays ma noqonin, laakiin wuxuu noqday qof guriga iska fadhiya oo musqusha iyo qolka u dhexeeya aa maaragtay wax kaloo badan qabanaynin, howlgab ma noqon sida sheegta naagta ay sheegtay ninkaasi, balse wuxuu noqday inaan shaqaysanaynin oon bannaankaba istaagaynin. Cuntaa la siinayaa uu iska cunayaa qolkaas iyo musqusha u dhexeeya, shaqo iyo ilmo iyo reer iyo waxaas shaqo u qoma jirto. Muddo 5 sano markay sidaa ku haysay oo rafaad iyada u dhimatay oo iyada uun shaqaynayso oo u noqday cunug xanuunsan oo kale oo guriga u joogo u noqday ayaa
ayaa waxaa dhacday inay naagtii wacdo ay tiraahdo ninkii horta ninkii uu iga dhibaateeyo uu iga fadhiisi aniguna fadhiga noocaas ma aana rabin, keliya waxaan doonayaa in naagaha layga soo jeediyo, maaragtay aana uusan naaga iga aadin, fadhiisinta noocaasay ahayd. Marka ninkii u tag lacag balan siinayaa, waxaa ku dhahdaa inuu ninka uu maaragtay iga furo wuxuu iga xiray oo ninka sidiisa hataa iga soo dhigo. Lacag baa la ay soo dirtay, ninkii baa loo tegay. Ninkii wuxuu yidhi waan ka xumahay aniga sida loo fadhiisi unbaan aqaanaa, maahane sida loo kiciyo ama mama garanaayo, sorry waa ka xumahay. Marka walaalaygaan jeclahay, iimaan allah uu buuxsha, ilaahay subxaanahu watacaalaana ma uusan banin sixirka wax aad u xun waaye. Qofka markaad sixir leed waxaa fiican waxa la dhaho madiidada sixirka bannaan. Madiidada sixirka bannaan waxaa ka sheekeeya oo ku caanbaxay Sheekh Cabdicasiis Xasan Yacquub. Wax kalena ma ahan oo wax lagu baraayo maantaba lagu sheegay maahan, keliya qofka waxaa lagu dhaqan wanaag, isqurxi, iswanaaji, baariyad iyo raalliyo u noqo. Ninkaaga markaasaa u noqoto qalbigiisa waad hananaysaa. Ilaa waxa dhan oo nimankan naaga uga tagayaan ama ninkan naag kale u qaadanayso waa ninka ina qalbigaaga uusan ku jirin ama adigu aadan ninkan hananin ama sidii laga rabay iyadan aadan ula dhaqmaynin, ma fahanteen? Marka ilaahay subxaana watacaala iimaanka ha noo sugo. Sixirka waa dhibaato. Nabi Muxamed sallallahu calayhi wasalam ayaa la sixiray saa ogtihiinba intiina badan amaad maqasheen. Nebiga waa la sixiray, ni Yuhuuda ayaana sixiray. Nebiguna sideenoo kale uma xanuunsanin mana isku dardarmin. dhibaatada annaga uu sixirkuna gaarsiiyey allah naga qabtee oo dadkeena bini-aadanka gaarsiiyeen ma uusan gaarsiinin, keliya wuxuu ku riday smoothsis inuu wixii waxaa u rabaa inuu qabto isagoon qaban ayuu inuu qabto isku malaynayaa. Xaasas badan ayuu nebigu lahaa inuu xaaskaas aaday ama u hoydo u malaynaya mana uusan u hoyanin. sidaas ayaa ku dhacday nebiga, xanuun yaroo noocaas ayaa ku dhacay. dabadeedna waxaa ilaah subxaanahu watacaalaa uu u soo diray habeenkii dambe isagoo jiifa laba malag. labadaas malag midna wuxuu fadhiistay madaxdiisa, midna wuxuu fadhiistay lugihiisa, ma fahanteen? yacni inuu ku riyoonayo oo kale. riyada ambiyadana waxay ayay ahayd oo sidii in wixii loo soo sheego oo wixii lagu soo dejiyo oo kale unbay ahayd. hadday riyoodaan waxay ku riyoodaan weyse ma ay jireen, waayo waxii bay ahayd. labadiina waa sheekaysteena waxay dhaheen niyhow ninkan maxaa ku dhacay. mid ayaa dhahay kala xulan ninkan waa sixiran yahay, yaa sixiray adiga ninkii sixiray ayaa la sheegay, wixii lagu sixiray, meesha uu joogo, sixirka meesha uu yaallo, waxaasoo dhan ayaa la sheegay. sixirka waxaa la geliyay ceel, ceelka meesha biyaha ka hooseysa kasii hoos dhagaxa ayaa laga hoos gelshay. saas awgeed waa loo sheegay wixii oo dhan isagoo jiifa. labadan suurad oo suuratul birfalaq iyo birfinaasna maaragta waa lagu soo dejiyey oo yacni in laisku xijaabo isku akhriyo. hadduu waagu baryayna asxaabada ayuu u diray qaar ka mid ah sixirkii oo maaragtay 11 aayadood waay labada suuradood. sixirkuna wuxuu ahaa 11 xirxirma ayuu ahaa ama guntimo saa u taqaanaan ayuu ahaa. markuu hal aayad akhriyana hal guntin ayaa furmaysay ilaa guntimihii aayadii dhammaadeen ay guntimihiina dhammaadeen. marka anaga adduunka maanta sixirka maanta waa lala dhintaa oo lala xanuunsadaa oo dad ayaa u ciqaaban sannado iyo waqtiyo fara badan, ma fahanteen? marka ilaahay subxaanahu watacaalaa iimaanka ha noo sugo. horta qisadaasi noogu dhammaatay, balse waxaan ka arkaynaa cawaaqib xumada iimaan la-aantu ay leedahay. gabadhan waxay isleheed ninka soo jeedso adigaa ku jeclaado. gabar walba oo maarad ku fikiraysa inay ninka isjeclaysiiso waxaan leeyahay ha dhegaysato madiidada sixirka bannaan ee Sheekh Cabdicasiis Xasan Yacquub ka sheekeeyo. qofka markii maaragtay aragtina isjeclaysiido haddaa si diiniyana oo wanaagsan ula dhaqanto oo wixii ilaahay diinta waxay kuu banaysay quruxdaada inta ugu dambeysa ood gaarsiin kartan ad gaarsiido oo ninkaaga isku qurxin karta, yacni maaha inaad dad kale isu qurxeyso, ayay diinta kuu banaysay inaad qalbigiisa hanan karto. markaas soo jiidashaa la samayn karto, ninkaaga si wanaagsan ula dhaqanto, ixtiraam aad siiso, gurigaaga usoo xiiso, ee ahaato meeshaan yartaa oo gurigaaga ka degay meel yaro boqortooyo u ah oo shaqada iyo daalka iyo suuqa buuqiisa looga soo xiiso. qofka hadduu noocaas ahaado
asagoon sixirin ayuu hananayaa qalbiga ninka uu rabo qalbigiisa, ma fahanteen, ninka qaba qalbigiisa. Mar gabdhow, ilaah subxaana watacaala caawaa qaxmada noocaasa hanaga badbaadiyo. Sixirku dadka wuu dilaa, adigoo qof inaad disho ku talagalay le waaye. Qof markaa sixir siiso waayo, waxaan aragnay dad badan oo markii la siiyey kowdee u imaatay ayaan maqal marno haanti, anigu leef uma arkin, laakiin dad badan oo waxaa jira maanta qof waxaas la siiyo sakaraad u yimaado dabadeedna dhinto oo sixir daraada u dhintahay adaa gacantaada ku dilay. Waxaan idin leeyahay marka meel walba joogta subaxnimo wanaagsan. Qisooyinka ilaah subxaana watacaala maaragtay in lagu waana qaato ayaa loo soo dejiyey, oo waxaan dhacaayo dhan ay u dhacayaan in dad aan ogeyn ay ku waana qaataan, in dad dhibaato ku jira oo waxaan sameynaya markii loo sheego dhibaatada ay leedahay sixir ay ku waana qaataan. Waxyaabo fara badan ayaa laga faa'iidaa. Marka walaalahay ilaah subxaana watacaala aan ka cabsanno, aan isku dayno in ilaah subxaana watacaala cabsidiisa aan saad ka dhigano, qofkuna mar walba uu ilaah subxaana watacaala cabsidiisa usii dhowaado oo xumaanta uu ka dhowrsado oo wanaagu u dhowaado, ilaahay ayaa xifdinaya, ilaahay ayaa maaragtay wax wanaagsan sabab maaragtay wuxuun ugu sababaya uga dhigaya. qofku hadduu ilaahay ka cabsadana uu cabsi ilaahay ku jirana, run ahaantii qalbigiisa uu nool yahay, sixir iyo balaay kuma dhaqmaayo. waxaa lagu leeyahay qofku markuu wax sixiraayo ama uu wax hadaayo ama uu wax dilaayo, iimaan ma laha. jaa markaas kore qofku iimaanka ka tegay. qof iimaan ku jira dhibaatada noocaasa ma samayn karo, yaa qof iimaan leh dhibaatada noocaasa ma samayn karo. waayahana sixirku wuxuu noqday waxyaabaha lagu kala aarsado, oo maaragtay la yidhaah qofkana cashirna u dhigo waaye, inaan ka aarsado waaye. ilaah subxaana watacaala ma banaynin, waana wax xaaraana oo aan banaanayn. marka haddii aad dooneyso in beritoole ilaahay ciqaab oo ugu talagal dadka wax sixira ayaa jira oo ciqaab aada ku dhacdo, haddaad dooneyso balaayo iyo sixir iyo hadana ku shaqeyso, waa maqlaysa qisooyinka aada ka sixirka uga hadla. waxaa ila yaabadneed intaan qisooyin dhegeysanaya run ahaantii aada aan ula yaabo. naag meedad ka dhaqa jirtay oo sixir sixir gelisay qof ee dhaqaysay afka iyo farjiga sixirka ka gelidii ku toshay, yaa dad baa lacag siiyey, dabcan dad ayaa la sixiraayey. marka waxaa la sixirkan maadaama aad meed dhaqdo, subxaana allah, bal qofa ka xishoon waaye meed, qof meeda oo iyadoo kale ah oo dhimatay, yaa iimaanka hadduu kaa tago wax ku celinaya adduunka kulahanaysan jirin. waayo qofka bini-aadanka waana uu waansamo ama wax lagu waana qaato oo geerida ka weyn ma jiraan, ma fahanteen. ka waran haddii aad qof dhinta ku waana qaadan weyso, qof baa dhintay meyd bii dhaqday, inay dhaqda ayaa la ogaa. waxaa la sii lacag aqli ka baxaysa, waxaa la yidhi waxaan iyo waxaan sameey sixirkan qabo. markaa meedkan dhaqdo afka ka geli ku tol, hay qaybta hoos farjiga ka geli ku tol ayaa la yidhi. waa sixir loogu baahan yahay in qofka loogu talagalo oo dhinto, weligiisna aan daawadiisa la helin, ilaa sixir qof la duugo intee laga helayaa ayadaa toobad keenta oo waa dambi ka sheekeysa, shiikh uga sheekeysa tariikhka intaasoo mar eena xajii kacbadana uma jeedo. kacbada iyo dhagaxa madow markii xajka la tago ee dadkuna dhunkadaan oo maarata xaggiisa aan u dukanno maba u jeedo ayay tiri, indhahaygu maba qabtaanba maaragtay, subxaanallah. marka sixirka uu dhib badan yahay, iimaanka qofka uu ka tegaa iimaan ma, qofka wax sixira iimaan ma laha. adduunyo bisa u cad, lacag fara badan ayaa laygu faraqay ayay tiri. gabdhahayga ayaa la guursan waayey markii hore, oon ka yaabnaa oo ninkii soo doontaba uu ka tegaayey markii xoolahaas lii siiyey, markaa sixirkaas sameeyey, waa loo sii bulaalina oo xumaantaa lagu sii fidinaahe, gabdhahayga ayaa lai guursaday ayay tiri. faraj ayaa u furmay, balse nimco walba nusqaanteeda leh. gabadh walba markii la guursado waxay guursatay nin rafaad shay halkaas u galay salac iyo saxariir iyo qahar gelisho ayay naag walba ku guursatay. haddaad ilaahay maaragta dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ku haysta aada ugu tawashusood ilaahay ka weydiista wanaag oo tila ilaahay wa isaqir, ilaahay wuu kuu saqiraa si saxa. laakiin haddaad waddo qaldan iyo meel qalloocan ku raadiso
إلهي وكوغو دبايا ولاليك أن جعله وحان إليه ميلبو جوكتان إلهي سبحانه وتعالى أن كعب صنو وناقنا أن لأي مانا إن شاء الله قفل بوحا سوية سمالين عمل كيسة وحي أو شقيستي إي أصيق قوني إيهن إيهن هرتاقين هين أن قرين جرين أن مدح فرشة جرين أن عدكو هدلي إيهن جريني قفل بي عمل كيسة قفل بي وحي أو شقيستي مالين كاس إله سبحانه وتعالى هل نقدقو كوه إله السكوع يبوبين كوه إله سبحانه وتعالى ويرادو فريق في الجنة إله هل نقدقو أو جنة ذا لغو كحيو مفهانتين أو ودادا سرادك الله فدو دايو أو ودادا سرادك دوشي سأسب قنسا جهنم كوركيد إس إلهي أوسن وسب قنين أو سنة ودا أنكو مرنو الدنيا دانا أنكو جوغنو سدقن أو إيمان له oo maareeyto wanaagsan oo xaq bil aadan aanan ku gelin ilaahay aanan xaq ku gelin oo wixii oo waajibad leh oo nasaaran ka soo baxno afkana ay adinkeena laga baxsado hadii afkaaga ay adinkaaga laga baxsado ya oo qof afkiisa adinkiisa laga amaan gala noqoto naxariista ilaahay in aan hesho ayaa waxa u taafeela bool in aan hesho ayaa maareeyto mar walba ku sahlan oo ilaahay ku naxariisto waayo qofka hadii afkiisa iyo laga fakado gacantiisa laga fakado وقفرنا هانتي إلهي وحي واجبات ساري إني قصو بحاي وإك قف مركو إلهي كعب سناي ودتك أمان قليناي وقف وناكسن وصلاة ديس إلى شناي وإلهي عبس ديس إيكو تاغنتهاي وإك هدو يعني أي لغفة كمواي لباتد إلهي دهي إك وحاد لي ميل بوچوكتان سبح نما وناكسن مالن تايدين وعناتو وحان لي انت حانونسن أو إسلام ميل بوچو إله سبحانه وتعالى ها عافيو انت عاف ما قبطن الهي عاف ما تكوده او سياديو والدين بدن او حانون صنعيات الهي سبحانه وتعالى دن بلاف هو غديقو عاف ما انه او بدل حانون كوده المبادن اي ضد بدن ايا وده حانون صن او حانون ندى الشر الله وده شيفة الهي سبحانه وتعالى دن بلاف انت قانقار تخو غديقو انت قانقار الهي سبحانه وتعالى هكا قادو ان ضدك المها لغا قاد الهي سبحانه وتعالى قاده او سوقا شر الله ilma ilaahay nasiibaar ah nooga dhigo quratul ayun indhaha aan ku noolsan ilaah subxaana wa taala nooga dhigo kuwa ilmaha aan haysan oo ilaahay us ilma si ilaah subxaana wa taala waxaan ugu baryayaa inuu owlaad wanaagsan oo smaaragta dhibaato loo marin ku arsaaqo ayagana waxaan la iray sabraan ilaahay subxaana wa taala wuxuu qormo weynayaan qof walbana wixii ilaahay u qor lama dhimanayo godna lama gelinayo inay ilaahay baryaan isaliina way akhristaan ilaa sintaan subaxnimo wanaagsan asxaabtida aan jeclahay برامج خلاك تهلي يودة دال إن شاء الله هدو إله يدمو وصوين كنا دي سنو آن قوانا قادن إن شاء الله ويقوع سبحان الله يسو دوادة برامج خا إلا قرية إينا سبسكرايب نيه سارة نقو إلا جوجر نوحان الله يودة دال إن شاء الله ما لما وناك سنو إن شاء الله هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.